durbajoogta iyo ganacsatada waxay diyaar u yihiin ee mar walbana u ahaan jireen oo dalkana ku dhisan in maxaa la dhihi jiray ay dadkeena garab istaagaan lacag laga soo qaado haddii la helo kalsoonida ay ku bixin lahaayeen. Kalsoonidaas waxaa ka mid ah si loogu abuuro kalsooni lacagta ay ku bixiyaan qurbajoogta iyo ganacsatada waa in la sameeyo guddi ka kooban 7 ilaa 5. Guddigaas oo ay ka mid noqon doonaan culimada markaan dhaadda culimada Soomaali way badanta culimo waxaa jirta lagu kalsoonyo oo haddii wax loo dhiibo maxaa dhihi jiray lagu aamini karo inay culimada ka mid noqoto, inay ganacsatadana ay ku jiraan guddiga, ayna wakiilo dowladda ka socdaan ama ha noqoto wasiir ama ha noqdo wax un adi wasaaradda ay soo appoint garaysato ku jirto, iyo ururada bulshada iyo dhalinyarada oo dhaqaale aruurintaas ka shaqayn doono. Deeqaha la keenayo, deeqaha sida raashinka waa in lagu bilaabo meelaha ugu daran, waayo waa la kala daran yahay sidaan sheegnay, sida gobolka Gedo, Buaale, maxaa la dhahay Baladweyne iyo meelaha dhammaan sidii loo kala daran yahay waa in la gaarsiiyo. Haddeertan waxaa jirtaa dooman iyo raashin ay gadeen qurbajoogta iyo ganacsatada oo maanta taalo waddankan Xamar oo ilaa haddeertan lala yahay oo loo geynin meelihii looga baahnaa. Waxyaabihii lagu geyn waayana ay ka mid tahay in ay hay-adda maaraynta masiibada ay ku maraamarsoonayso inay qarash ay haynin ay ku geyso. Hadday ayaga doonta gadin raashinkana gadin, rizanka ay ugu maraamarsoonayaan inay qarash gadin, inay diyaarad maanta ka bixinin ay lagu geeyo doomashaas anima garanayo. Maalin kasta dadka hay-adda maaraynta masiibada hoteelada ay ku qabsadaan. Midaad kale waxaa jira dad oo tagaayo oo dowladan ka soconaada ama maaraynta masiibada ha noqdo ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, dadkii oo rafaadsanay intay tagaan igu soo sabar u tagaan ayagoo sacado expensive oo qaali qabaan, ayagoo suudad qaali qabaan. Kuwaasna waxaan ka codsanaa mar alla markay dadkaas saameynta ku dhacda u tagaan waa inay u ekaadaan dadkii u tagaayeen. Dadkan way rafaadsan yihiin, waa in la isku ekeeyo dadka ay u tagaayeen, ilaan meesha uma socdaan inay igu sabar iyo istustus looma socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan oo ayna u kacaan dalkeena dhibaatooyinka ku jirto. Qof kasta xooggiisa bixin karo, kii xoolihiisa bixinaayo, kii codkiisa bixinaayo, iyo kii xirfadiisa bixinaayo waa inaan u kacno.